asalaam ullaahi calaykum waraxmatuullaahi tacaalaa wabarakaatu wacan u wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tebinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janaalkeena qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mida taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mahad salaad oo magacaabay xubno u badan kuwo al-shabaab horay uga soo goostay iyo shaqooyin cusub oo uu u diray iyadoo falanqayn xooggan lagu samaynayo xubnahan iyo waxyaabaha ay soo kordhin karaan dood ku dhowaatay gacanka hadal oo dhex martay xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qaatay go'aan la xidhiira in la baaro guud ahaanba xildhibaanada gelaya golaha shacabka aadan yabaal oo ay qarka u saaran yihiin ciidamada huwanta in gudaha ay u galaan dhowr jiho ayaa laga weeraray al-shabaabna halkaasi waa ay isaga carareentrnmg oo afduub ay u geysteen kooxa hubaysan ayaa warar kala duwan laga helayaa galmudugseh war rasmi ah ayay ka soo saartay xog muujinaysa in madaxweyne siciiddani weli uu damacsan yahay muddo korarsina bannaanka ayaa lasoo dhigay muuqaalkan ayaan ku soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena nagu soo biir sabskribedhe gambaleelka furo lyke sheere iyo qaybta komentiga in fikirkaaga aad inogu reybtanaha naga ilaabin horraan haddii aad nala joogtay waaad ku mahadsantahay la joogitaankaaga layke dheh muuqaalka groubyada whatsappka iyo facebooka inaad ku sii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa waa habeenimo ay sii baxayso sabti axad ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay saddexda bisha desembar sanadka labada kun iyo labaiyo labaatanka waxaan u guda galaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarna agaasimaha hay-adda nisa mahad maxamed salaad ayaa la warinayaa in uu sameeyey xilal magacaabis cusub waxaana ku jira taliyayaal gobolada loo magacaabay inkastoo faafinta dowladda si rasmi ah aan loogu baahin magacyada xubnaha la magacaabay haddana waxaa la helay sir ku saabsan xilalka loo magacaabay iyo shakhsiyaadkan magacyadooda wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiisha la magacaabay ee nisa ay ahaayeen xubno horay uga tirsanaa ururka al-shabaab oo markii dambe isaga baxay xasan cabdulaahi ibraahim oo loo yaqaano weliid ayaa loo magacaabay taliyaha dabagalka ee nisa raage cali maxamed nuuraddiin ayaa loo magacaabay agaasimaha sirdoonka ee gobollada hay-adda nisa ibraahim rowo ayaa loo magacaabay taliyaha nisa ee gobolka bakool cabdiqaadir cumar kadiye ayaa loo magacaabay madaxa howlgallada ee nisa cabdixakiin xusein xasan karkar ayaa loo magacaabay madaxa howlgelinta nisa zakariye ismaaciil ayaa loo magacaabay agaasimaha howlgallada ismaaciil xasan daahir ayaa loo magacaabay madaxa laamaha nisa ibraahim cabdi hiraab oo loo yaqaano raage ayaa loo magacaabay taliyaha nisa ee gobolka shabeellaha dhexe bashiir salaad xasan macalin ibraahim ayaa loo magacaabay taliyaha nisa ee gobolka baay dhammaan marka laysku soo xooriyo waxaa taliyaha nabad sugidda io sirdoonka qaranka loo arkaa in xilalkan cusub uu u magacaabay inuu xoojiyo dagaalka kadanka, uruka, ay, gobala, dad, -da, ka dhankaa ururka al-shabaab ee gobollada dalka ka socda mahad salaad isaga ayaa horay ugu eedeyn eh, jiray fahad yaasiin xaaji daahir inuu shaqaalaysiiyey dad ka soo goostay ururka al-shabaab balse xogtan haddii ay dhab noqoto isaga ayay kusoo laabanaysaa arintan oo dadkii shalay uu dhiliili jiray ayaa maanta ku dhaliili kara aadan yabaal waxaa kaabiga u saaraen in gudaha ay u galaan ciidamada huwanta ah oo dhowr jiho ka weeraray ururka al-shabaabna halkaasi way isaga baxeen wararka naga soo gaaraya degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in halkaasi kooxda al-shabaab ay isaga baxeen saacado ka hor kadib culays dhinacyo badan ah oo ay wajaheen ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda ayaa kaabiga ku haya sida la sheegay degmada aadan yabaal iyadoo laga cabsi qabo in shabaabku ay miinooyin ku aaseen magaalada meel ka mid ah diyaaradaha dagaalka turkiga ayaa dulhee haabaya aadan yabaal waxaana taasi ay sabab ka dhigtay in ciidanka qaab lug ah ay ku sii siqaan halkaas oo wax yar uun u jirta iminka xili shabaab ay halkaasi ka baxeenfa dowladda federaalka soomaaliya ee wasaaradda gaashaandhiga ayaa sheegay in ururka al-shabaab dagaal culus lagula galay deegaano ku dhow xagga iyo aadan yabaal islamarkaana cagta la mariyey isagoo sheegay in xeelad ciidan aan lagu deg degeyn in gudaha loo galo aadan yabaal oo ah degmadii ugu dambeysay ee gacanta ugu jirtay ururka al-shabaab isaga oo ugu baaqay shacabka inay diyaar garoobaan oo ay ka dhabeeyaan rabitaankooda ah E Sidokale, ay, in gebi ahaanba al-shabaab laga takhalluso kasaarista al-shabaab ee aadan yabaal waxaa micnaheedu ay tahay in al-shabaab degmo ka mid ah gobolka shabeellaha dhexe ama guud ahaan maamulka hirshabeelle aysan joogin marka loo fiiriyo gobollada hiiraan iyo shabeelaha dhexe sidoo kale ciidamada hiiraan iyo kuwa shabeellaha dhexe ee dib u xuraynta iyo kuwa xoogga dalka ayaa u muuqda in marba marka ka dambeysaa ay ku dhow yihiin inay iska hor yimaadaan oo ay sifeeyaan ururka al-shabaab gebi ahaantiisaba maamulka galmudug waxaa war ay ka soo saareen mas-uul ka tirsan maamulkooda oo lagu afduubay caabudwaaq dowlad gobolleedka galmudug ayaa war kasoo saartay shaqaale uu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug oo shalay lagu afduubtay magaalada caabudwaaq shaqaalaha la afduubay oo dhammaantood ka tirsan wasaaradda arimaha gudaha maamulka galmudug ayaa waxaa afduubtay ciidamo beeleed ka carooday habka loo qaybsaday golaha deegaanka caabudwaaq dowladda galmudug waxay cambaareynaysaa dhacdadii afduubka ahayd ee aagga degmada caabudwaaq loogu geystay shaqaale ka da tirsan wasaaradda arimaha gudaha ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowlad goboleedka galmudug sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay maamulka lagu sheegay in markii dambe lasii daayay shaqaalaha uu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha kadib markii uu waan waan arintaasi lix xiriira ay dhex galeen odayaasha dhaqanka deegaanka dowladda waxay u mahad celinaysaa suldaan axmed garbacune iyo odayaashii uu hogaaminayay ee ku guulaystay in ay soo daayaan shaqaalihii shalay la afduubtay galmudug waxay muhiimadda koowaad siinaysaa dhismaha koowaad ee dowladda hoose iyadoo sanadkan aan ku jirno ay dhismeen ilaa iyo shan degmo ay lagu yidhi warka arintan afduubkaa ayaa ku soo aaday xili dood culus ay ka taagan tahay habka loo qaybsaday guud ahaanba marka la fiiriyo golaha deegaanka caabudwaaq oo ay isku hayaan jufooyin iyo waliba beelaha qaar madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa lagu eedeynaya inuu diyaarinayo qorshe hor leh oo muddo korarsi ah madaxweynaha dowlad goboleedka buntland siciid cabdulaahi dani ayaa isku diyaarinaya inay u dhaqan gasho muddo kororsi uu xilka ku sii haysan karo wixii ka dambeeya labada kun iyo saddex iyo labaatanka xog ay heshay warbaahinta maxaliga ah ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne saciidane ugu dambeyntii uu go'aansaday hergelinta mudda kororsi laba sano ah marka la gaaro hornaanta sanadka cusub ee labada kun iyo saddex iyo labaatanka qorshaha muddokorarsiga ayaa la sheegayaa in loo qoondeeyay dhaqaale xoogan waxaana la rabaa in cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan baarlabaanka puntland shan iyo tobanka bisha juun ee sanadka cusub ayuu si caadi ah u furmi doonaa kalfadhiga kontan iyo labaad ee baarlabaanka maamulkaasi qorshahan ayaa waxaa horey si adag uga digay qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee maamulka puntland iyo siyaasiyiin kasoo jeeda puntland kuwaas oo tilmaamay inay ka warqabaan qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne saciid cabdulaahi dani siciid iyo dad badan oo taageerayaal u ah ayaa horey u beeniyey sheegashadaas laakiin hadda waxaa muuqata in sheegashadii ay dhab noqonayso islamarkaana madaxweyne saciid cabdulaahi dani uu damacsan yahay muddo kororsi xilligan uu samaysto taasi oo dadka qaar ay u arkaan inay aada u adag tahay guud ahaan waa nagay intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigayntan dib uga kulmi doono nabadgelyo